caafimaadka si guud noolaha oo dhammi waa u muhiim, si gaar ah aadamaha. Caafimaadku waxa uu yahay wax aysan daqiiqad kura ka maarmi karin, waana sababta markaad in doora socotid ay indhahaagu u qabanayaan goob dawo lagu iibinayo ama tala caafimaad qof bukaan ah lagu siinayo. Deegaanka Cabdalla Biroole oo galbeedka magaalada Kismaayo dhaca, oo ay koox Jubaland TV ka socotay maalmo shaqo ku qaateen, ayaa goobihii ay xogta badan ka heleen waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee deegaankaasi, iyadoona shacabkii adeega soo doontay ay inooga warbixiyeen sida loogu adeegayo marka ay dabiibka soo raadsadaan. Dhinaca kale, waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo ayay wasaaradda caafimaadka Jubaland cod dheer uga codsadeen. Isbitaalka diiwaan badan baa laga gaaray, daawooyin badan noocyadooda kala duwan ayaa lagu bixiyaa, sida maarka caruurta, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa dhallaanta ah iyo haweenka iyo dadka waaweynba. Guulo badan ayaa loo soo hooyatay. Waxaan codsanaynaa marka deegaanka waa deegaan baahsan, waxaa loogu yimaadaa halkan daawada laga soo doontaa ilaa Buule Xaaji halka iyo ilaa Eerboor dhexdoodana cid wax ka daaweysa iyo isbitaal iyo rug caafimaad oo ku taallana mala. Buule Xaaji ayaa loogu yimaadaa, Yaaqshabeel baa loogu yimaadaa, Boori meesha la yiraahdaa loogu yimaadaa, Yaaqdhub Iftoy meesha la yiraahdaa loogu yimaadaa, Kafarkaana loogu yimaadaa. Intaasba daawadoodu waxay noqotay halkaa inay ka qaataan, balse maadaama ay bulshadiisa u badan tahay xaruntan kaliina ay soo aroorayso, waxaan codsanaynaa in si dhab ah indha fiican noogala soo fiiriya tiimka caafimaadka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan deegaanada ay si dhaba noo soo fiiriyaan, aynoo kordhiyaan daawooyinkii iyo nidaamkii iyo dhismadii. Intaas ayaan codsanaynaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacay waxaa ladhahay Luleero. Waxaan ku dhashay Cabdalla Biroole, tuuladaaran ku dhashay. Waxaan dhihi jiray meeshaanay maantii 7 sano Jubale ay haastaa maalalaala maantii maxaan dhihi jiray oo hay-adda ay noo amaatay dhaxdaan 2 cunug hataa aan ku dhalay. Waxaan ku dhahay midda kale gabadhaan waxaan ku dhalay 9 sac haweennimo aan ku dhalay, wiilkaana 9 sac casarnimo markii casarkii laga soo baxay. Wax alaal waxaan u baahan oo meesha yaal xarunta kama waayn, laakiin waxaa keli oo noola keenaa gaari haweenkii markii oo gabdhaha ay fooshaan noloo lagu soo qaado dii nool helay u baahanahay. Dadkan wax oo jibadalaad waxba kama aran, dhallinyarada si fiican inuu soo dhaweysaa. Magacii Maray Calaadanaa lay dhahaa. Waxaan deganahay deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaan ku xirannahay isbitaal Ishmeedkan ku xirannahay. Waxaan leenahay meel aan ku umulno. Waxaan leenahay meel daawo caafimaad aan ka qaadano. Ilmaha yaryar waxaan loo siiyaa buskud oo aan nafaqadarada ay haaso. Waxaa kaloo loo sameeyaa ilmaha baan noo tilaalaa. Waxaan la siiyaa markaan dhalasho indhahaana la siiyaa. Waxaan la siiyaa saabuun aan la siiyaa. Shukumaayin yar iyo waxay maray yar yariso ilmaha ku qabsanaan la siiyaa. Waxaan u baahanahay oo meesha ugu soo doonana kama waayno. Wixii yaal, wixii aan yaalana ma wayaalaan. Waxaan codsi oon geysanayaa inaan noo keeno gaarigii markaan foosha annaha isbitaalka ku tegi laheyne. Waxaan kaloo u baahanahay inaan noo keeno beeshimo oo aan dharkan ku dhaqano. Waxaan kaloo u baahanahay boorash oo nugsumayaalka aynoo cabaan aan u baahanahay. Dhinaca kale, Deeq Ibraahim Yarow ayaa xaaladda isbitaalka inooga sheekeeyey, isagoona nala wadaagay baahiyaha daruuriga ah ee u baahan yahay in wax laga qabto. Adeegyo fara badan aan bixinaa oo ilaah waa kuurun yahay, isugu jiraan qaybta nafaqada, qaybta tallaalka, qaybo fara badan aan bixinaa dadka waaweyn, caruurta yaryar, dhallaanka, wax kulli everything oo qaybtan hataa umulsada. Wasaaradda caafimaadka horta waa maaysan tahay, intaan madaxeedu ayuu ku hergalay hay-adihii ka caawiyeyna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan aada u jeclaan lahaynay intaan in aan haysano in kale inaan lagugu sii daro oo ilaah isbitaalka noola weyney. Hadda OPD bukaan socod aan ka dhignaa in maxaa la jiray bukaan jiifka everything noola dhammaystira aad baan u jeclaan lahaynay. Gaari qaas oo annaga hadda noo shaqeeya malaha, markii qofka emergency is dhaca hay-ad iyada jeebkeeda ku laabata gaarigii jooga lasoo kireeyaa, saasa qofkii haddii gaari ay naga caawin karto waan jeclaan lahaynay. Hooyooyinka dhallaanka waxaa jira ayagana waxyaaba lagu maxaa la jiray lagu taageera, sida buskud qaas oo leeyihiina jira
سيدا إلى بورشي وحنو عاسو اللي هنا جري وحيابا سديها وزارة يمع الهيادة حد نالشاقي أعوذ كران إن هويون كاس اللانك سي عضو حوضو أي أجل عسيهن لوغ هرتقو لونا فقه الدين لغا تغيير كرا أدبان أجعلال هنا لابداس عصيبان كتر آن درس الله فرينتا عاف ماد الشعب كان ودرا يارتا وحا لالا تعالى وعذر عذر نوا محالي جري الدلاء ملك مود ودتك يوكمدي هاي نحاد أم حلي جري إن فريمة أننا أنجارسين إن أوه عدي عذره ذا أيد اللي عنصلا أننا فرنت أنجارسين إن فرنت أيضا أي قادم فكك أي كسر تجين ساس أي أنجارسيان نضافة دنا أي أد وإلى ليان أيان محلي جري أي أيان بوجاد لين قستو برشدة أي برشدة جن نقول وح فرنت اللي جارسين أنت بدنا كلك من تأيت هاي أننا أنا وحى كران كاين هون جارسين أو فرنت عفمت قصص إن كسر لقمان ودت كلا يصير جارسين أد وقصي عيدنا هذا ما سنتين سبعة محمد سندير ورباهين تجوبلان